أحمد عبدي دير قدومي ku xigeen kala baad ah xisbahaakim ka talada Soomaaliland xilligan haya ee kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga dalka ee ku aadan khilaafka ka taagan golaha wakiilada waxa ka horeeyay go'aan sharci dejineed ba go'aan go'aanku ka soo ahaa ka sharci dejinta ayuu ahaa markii horeba ka maxkamadda sare uu sii raacay xaal xaalka iyo isii soo dhawaanshaha golaha way fiicantay in gudiyo loo saaro waanu ku hambalyeynaynay laakiin go'aankaas uu dhacay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland wa Baashe Maxamed Farax go'aanka waxa riday in oo hambalyeeyay ninkii la tartamayay golaha go'aan golana uu ahaa wax loogu noqdo oo dambe ama maxkamad loo geeyaba markii hore ma jirin baan u baahanaysanay maxkamadda sare go'aankeedii bay ku fadhiyaan waxaan leeyahay ninka duraya maxkamadda sare shacabka reer Soomaaliland dhammaantood in ay yeeshaan xad aanay dhaafi karin oo ah maxkamadda sare oo kale waa maxkamaddeenna sare way noo dhaxaysaa wax kasta oo ay go'aan ka gaadho maantoo kale markaynu eegno maanta waxaa fadhiya nin dhalinyaro sharci yaqaana dhammaan oo aan u baahnayn nin la odhan karo waxba la siiyey waxba saas aan ahayn lagu kalsoonaan karo inaynu ku wada kalsoonaano maxkamadeenna ayaa wax aad iyo aad u qiimo badan leh ninka ay dhex jecel kaga jirto Soomaaliland maaha ninkii duri lahaa maxkamadda sare sidoo kale warfidiyanadu wax ka weydiiyeen gudoomiye ku-xigeenka waxa xisbiyaana isaga difaacayeen dhaliilo kaga yimi wasiirkii hore ee boosaha Soomaaliland Maxamed Jaamac Abgal oo dhowaan mushaaciyeenu ka baxay xisbiga kulmiye kuna biiray xisb mucaaradka wadani horta qofku xor buu yahay xisbigeenu ka baxayo inaanu xisbiga sii wadi karin maxamed jaamac abgal kulmiye wuu ahaa wuu ka baxay haddana wasiir buu noqday wuu kulmiye ku noqday haddana waan ka baxay buu yidhi taas waa wax dee personal isaga quseeya runtii hoggaanka xisbiguna dee shacabka reer Soomaaliland way ogyihiin odaygiisii baa jooga madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye waa muuse bihi cabdi wuu hogaamiyaa waa xisbiyada xisbiga la odhan karo xisbiga ugu weyn Soomaaliland xisbiyada ka jira marka haduu bilaa hogaan yahay halkaa muu soo gaaray oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali kabel magaalada dargeysa